waxa uu geedeen in garoonka aanu dignay dhawaan roogi waan wali si rasmi ah official loo furin taas oo sababtu ahayd in ay ka dhimayeen dadkii garoonka dadkii iyo kala saar laadab iyo xoogaa yar iyo xilli abaareed oo soo gaarnay waanu ka heshoonay in garoon lacag badan ku kacay iyadoo abaare jirto aan u dabaaldegno ayaanu markaa dib ugu dhignay furitaankiisii garoonkan waxa uu caan ku ahaa markii roobku da-o in biyuhu ay hafiyaan markaa waxaanu arrintaa u xilsaaray dowladda hoose ee magaalada Boorama si ay biyaha uga leexiso marka maanta waxaanu kormeeraynay bal wixii la qabtay midhodhalkeedii in roobkii maanta daayay shalay iyo maasaaka iyo shalay iyo daay maalmahan uu garoonka soo gaaray in kale marka waxaanu arkaynaa in arrintaasi roobkii weli aanu garoonkii daad soo gala aanay jirin marka kormeer aanu soo eegayna aniga xildhibaan salabaan maayarkii hore magaalada oo haddana xildhibaanada deegaanka iyo hogaayii hore gobolka waxaanu eegayna markaa garoonka balsuu yahay iyo waxaanu maaragtay sida looga gaashaaman karo in daadadkaasi ay soo galaan marka arrintaasina si fiican bay u socotaa waa taa arkaysaan weli laga shaqeynayo biyo dhinac laga duwayo intii yareeda gudaha dhexdeeda marka waxaanu rajeynaynaa garoonkan insha allah in dhawaan baan furi doonaa mar haddii roobkii noo daayay si official loo furi doonaa waan madaxda qaaranka ku sacsoomi doonaa.